runtii waxaan rabaa inaan dul istaago qodobada ugu dambeeyay oo hadda cabashada ugu dambeydaa waxay ahayd hanaankan dowlad diska hoose ee matabaan ka socda in maamulka hirshabeelle gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha inuu sameynayo sad bursi inuu ku sameynayo degmadan waxaa cajiib ah in niman siyaasiyiina oo waaweyn oo hiiraan aan iskala tirsannaha oo ree hiiraan isla nahay oo maamulkooda oo hirshabeelle xilalka ugu soo sarreeya qaarkood ka qabteen iyo kuwo kaleba ay si babliga u dhahayaan degmada matabaan waa degmo naga dhexaysa boqolkiiba konton konton u kala leenahay sidaasi la midana maxaas oo sidaasi la mid aan u wada degnana aysan xusaynin oo ay leeyihiin keygana anaa iskale kaagana kulalihi waana wax soomaalida runtii culayska inta ugu badan uu ka yimaaday marka waxaan rabnaa iicun iyo walaaltinimo ayay ku fiican tahay waxaan u baahannahay dad ehelaan wadanahay waa wada degannahay maanta halganka ugu weyn ee socda ee khawaarijta lagula dagaalamayana degmadan matabaan uu ka bilowda macni marka degmadii matabaan oo ahayd in xudunta looga dhigo halganka oo ay ahayd in maaragtay si walaaltinimo ah iyo si garasho leh in maamulka iyo sidoo kale waxaan aada ula socdaa aniga hay-adaha ayaan ka shaqayn jiray humanitarianka degmadan waxa humanitarianka ugu soo baxa maadaama ay ka soo bilaabanayaan hiiraan gaar ahaan caasimadiisa in culays lagu saaro hay-adaha in qoondada ay humanitarianki arrimaha samafalka ka helaysay in meelo kale loo leexiyo xooggooda ayaan aada ula socnaa tiyo ay jirtay hadda waxaan rabnaa in dadka ehelka ah oo walaalka ah inaan la kala geynin haddii matabaan la wada yeelanayo diyaaraan u nahay laakiin sidaasi la mida waxaan u baahannahay degmooyinka kale aan wada degno oo ay maxaas ugu horeydo inaan wada yeelanna macnihi oo si siman oo walaaltinimo ah oo ehelnimo leh aan maamulkana u qaybsanno wixii yimaada oo dadkan soomaaliyeed samafalkii loogu talagalay u qaybsanno sidaasaan runtii rabnaa inaan aada iyo aada halkan uga baaqno waxaan rabaa marka inaan halkan uga jawaabo xildhibaankii shalay tagay matabaan ee sida xun u hadlay oo ka hadlay matabaan awood qaybsigeed oo ka hadlay maxaas maanta iyadoo la joogo oo dhiiggeyna uu daadanayo oo shalayda uu hadlayo oo dadka inuu dhiiggooda daadanayay inuu si xun u hadlo oo garab siiyo shabaab oo maanta aan u muuqda nin shabaab garab siinayo waayo wuxuu isku soo jeeday dad hadda sii kala jeedo marka waxaad leedahayna aadan lahayn aada sheegatid runtii horta baadi aan lahayn hadday kugu raagta dhibkaanay leedahay dhibkaana waxaa keenay shalayn guddoomiye ku-xigeen gobol loo magacaabo qaladka koowaad oo la galay ah haddaad humanitarian ka shaqaynaysay ana runtii xildhibaan kasoo shaqeeya ah matabaan horta dadka degan oo isla degan dadkaas dariska ee dad walaale waa dad dagaalka garab isku siinaya waaye shalay waxaa tiri meeshaa matabaan dagaalkiia ka bilowday meeshuu ka bilowda dagaalka meesha matabaan uu ka bilowday dadka galbeedka degan matabaan iyo dadka maxaas degan aa dagaalka meesha kasoo bilaabaad reerkaada meel ay dagaal ka bilaabeen ma ahayn dadkii dagaalka meesha ka bilaabay aada sheeganaysa horta waa dadka u dhashay degaankaas kasoo jeedo galbeedka matabaan iyo maxaas runtii maxaa xasuustaa matabaan habeenkiina shabaabaa ka talin jiray oo dudumin jiray ee saldhigyada iyo guryaha maalintiina maaragtay xilligay rabaan imaan jireen horta alxamdulilah waa dadka matabaan iyo dadka adiga aad kasoo jeedid runtii anaga dhinacan annaga kasoo jirno alxamdulilahi maanta nabadda ay haystaan dadkeennu ay ku heleen dadkaas aniga waa la soo shaqeeyey matabaan waa kasoo shaqeeyey maxaas waa kasoo shaqeeyey weligay allahay ma arkin tuulo maxaas ku taalo oo tuulo maxaas afar sanaan humanitarian hay-ad ka shaqeynahay weligay allahay ma arkin maxaas deegaan maxaase oo dadkaas degan weliba reera jifaha degan oo xawaadla wada ahayn reer jifaha degan weligay reerkaada oo degan xataa ma arka waxaad iclaamisay dagaal waxaad iclaamisay meeshaas wixii ka dhaco oo maanta ka dhocdaa mas-uulka ah xildhibaan federaala sheeganaysaa maanta uma jeedno inaan annaga isku soo jeesanno laakiin waxaa shalay meesha ka iclaamisay oo qaabdarada ahayd oo sida xun u hadashay oo fudeedka ahayd waxaad jaani siinaysaa shabaab meeshaad ka gashidaana ka gelaynaa runtii anagu dadkeennu dagaalna waa yaqaanin nabadna waa yaqaaniin laakiin dadka walaalaho garabku isku aho mar walba isgarab taagan oo intaas isla deganaay oo soddon sano iyo ka badan isdagaalayeen
وما تمر كوجور يسي دد سل جو درس أو قرب على رن حتى نهاد الشلة وحاب وح آت كنت داي سياسة ودبات هذا وح كان ورسياسة وعي أننا أو ما أنت أن أجن أن دولمان هاي أو حتى حمر وح كجر أو قبل كبنادر هذا هل كاسي كجر تلو حدا نهاد دلتي أو دجال كسيات برا أننا أن كنا فوين أو كوبا بنا وح كوين كي شباب أن ولو وح كوين حتى أنا ما أرتي سي الشرف لا أن ما راح تضل كورادك ما إنه أو سي سيارة سنو لهلين مارك الشلة وح إعلام سي وح عندك يسكرنا ما هن حلبان فدر على تاي إن اللي إيش ما يعرف يعني وحي عليها أوت كوها ذا غضي أوت كان يدبك أو ما أنت أو أمو غضو يعني دقالك الشباب إن اللي إسكالت جيستو أو قولت ديغان وحاشي كتير شبه لها وحاسي ساتيري وحير شبه لأنك أديك الشيء غاي واحد بدن كوسا ميس أديك ما يشاء سير دكان الشن حل دمان اللي بوزير كوسيس ورانا قدرت كين هرشة بيلا وعي باب إسي وحنا مسينين دتك كده من هرشة بيلا هذانا ما جارة تيجا إن هرشة بيلا هنوانا هذانا أديك الشيء إن أديك أقلين كوكوها واحد بكوسيا الحمد لله إن هذا جاي